kulankan oo ahaa mid wada tashi ah waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka koonfur galbeed, qaybaha kala duwan bulshada Baydhabo ay ka kooban tahay, qaxootiga dhowaan dalka dib ugu soo laabtay kana soo laabtay xerooyinka barakacyaasha dalka Kenya ee Dadaab, iyo barakacyaal ku nool xerooyinka Baydhabo. Ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee kulankan waxa uu ahaa kala warqaadasho, warbixin ay dhiibayeen qaar ka mid ah barakacyaasha, iyo sidii loo samata bixin lahaa barakacyaasha xilligan ku dhibaataysan deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya una baahan kaalmo dhinacyo badan leh. Kulankan oo ay goobjoog u ahaayeen guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga qaranka Axmed Nuur Cabdullaahi iyo guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Maxamed, waxaa inta badan looga hadlayay sidii loo saacidi lahaa barakacyaasha iyo qaxootiga dalka dib ugu soo laabanaya. Afiyeenka odayaasha dhaqanka oo munaasabadda ka hadlay, isagoo ku ammaanay hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga qaranka iyo tan dowlad goboleedka koonfur galbeed howlihii adkaa ay ka qabteen dowlad goboleedka koonfur galbeed. Dadka walaayo meelaha sardhulsho, barwaaqo, webiyaala, kiyaala, xoolo gal lahaayeen, beero lahaayeen, walwalbi lahaayeen, macdanka ka buuto, laakiin may waayeena iyo amnisha sugnya waayeen, may waayeena inay maalin walba dagaal soka ay maalin walba korteeginya waayeen. Sidaasaa ka kallaftay iniyo barakacan barakacan isku kooyo waxyaalasheeniin sidaasaa yasiinka iftiimiya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad degmada Baydhabo Cali Carab ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay, sheegayna ka degmahan inay la shaqayn doonaan hay-adda qaxootiga qaranka iyo guud ahaan dadka danaynaya arrimaha barakacyaasha. Runtii unalan kasta oo nin kooya deegaankan weli lenaha madoora soo dhaweyn tale tusaale weliso nin weda inuu haka dhawaya marka iyadiidan maasamtiin hadhooda guddoomiyaal dhammaan madaxdii intan oo laga ibgalayna siisiin baragaytan iyadiidan ka faraasagna. Guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo kan qaranka Axmed Nuur Cabdullaahi iyo Cabdiqaadir Cali Maxamed oo dhankooda halkaasi gabagabadii munaasabadda ka hadlay waxay sheegeen in wixii karaankooda ay isku dayaan sidii loo samata bixin lahaa barakacyaasha, maamulka koonfur galbeedna uga mahadceliyeen howlaha adag ee dhinacooda ay ka wadaan. Maxamed, shirweynahaasna waxaa ka soo baxay qorshe qabiya ah habka lagu dhaqayo dadka soo noqonaya iyo kuwa barakacyaasha ah iyo qaabka la rabo in wax loogu qabto oo qodobo iyo mabaadi ku salaysan. Waddamadii iga oo lixda goob waddan ee gobolka ah mar kale addisababa la isugu tagay bishii Oktoobar waxaa la yidhi waxaan hala soo nidaamiyo oo yeesan mabaadii keliya noqone ha noqoto wax qorshe mashaariic ee waxqabad iyo kharash oo dhaqaale cad ah. Mayla qodo doona qorshena mayla ka salaya doona doodasta haqoodii doodda kale la haqoodii shirkii oo igad haqoodti sidee xal waara la deeday marka in xalkii waara naftigii ay isisiin ku kooyo baahidii iyo lafadee baahidaas ka bacdi lala hool taga kadib dowladda nationalka lala seedo golaha wasiiradu lagu ansixiy kadibna dhaqan galiya lafadaha. Maxamed Casiis, Salaad TV ga iyo raadiyo SBC Baydhabo.